gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadani salibaan ducaale xaaji jaamac ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray xafiis cusub oo xisbiga wadani ku yeelan doono deegaanka ceeldhaab oo 11 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada caynaba. waxaana munaasibad kooban loo qabtay furitaanka xafiiskani ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaankaasi ceeldhaab, odayaal, waxgarad iyo haween. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaankaasi ceeldhaab, waxayna dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen xafiiskan xisbiga mucaaradka ee wadani ka furtay deegaanka ceeldhaab. waxa weeyaan magaaladanu waa ceeldhaab. waxa uu ku leeyahay xisbiga wadani codka ugu cajiibsan waxa aynu ahayn markii hore xisbiga dee kulmiya waataynu u codaynay in badan baan kabtiyaayey kabihii igaga go'een kulmiyowda lahaa kursigii markan saaray kobtii baan fadhiyaa oo dee waxba ima kordhi. xisbigan waa aragteen ummaddii xisbigan bay raacday, isbeddel baa dee dalka laga doonay. waxa weeye waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga wadani hoggaaminayo maxay ahayd toy guddoomiyaha labaad salibaan ducaale xaaji jaamac. xisbiga waanu soo dhoweynaynaa, waa wadani boqolkiiba boqol waxa weeye xisbiga codkaanu ku siinaynaa mid beena maaha, waa dhab. waxa weeyaan xisbiga kulmiye waanu ka digan rogonay warsowsaa maaha, war waanu wax alaala wuxuu inoo qabtay ma jiraan. maatideennii xoolaheennii way baxeen, aafaa dhulka ka dhacday, waa kuwaas idin jirbacad loo dhigay gogooyinkaa waran, biyo ma siin. haddeeba xisbiga kulmiye wuu baabiiyey. annana soo dhowaynta haddaannu nahay reer ceeldhaab, hooyooyin iyo ubax iyo mas-uuliinba, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, xafiiskiinna ku soo dhowaada. intaa ka bacdi xisbiga waanu sugaynay wadani guddoomihii labaad baa maraya oo maanta booqasho inoogu yimi salibaan ducaale xaaji jaamac. aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. adduunyadu wax waliba way isbedelaan. xisbigani guddoomihii labaad weeye, xusbi kastaba hawshiisu wataa inaga keenu waa kaa kaasaan isku ogna. anigoo ah guddoomiyaha xusbiga garabka haweenka, aad iyo aad baan salaamaya. waxaan u halgannay maxaan ku dhahday ayaan u guntanay saan ugu codeen lahayn una soo saari lahayn xisbigayga wadani ee gacmaha iyo garabka isugu qabsan lahayn una iminkana garbaha iyo gacmaha isu haysana. ugu dambeyntiina waxaa munaasibaddaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadani salibaan ducaale xaaji jaamac, waxaana uu bulshada ku dhaqan deegaanka ceeldhaab ku booriyay inay qaataan kaararka codbixinta wejigii labaad qaadashadeedu ka socoto magaalada caynaba. mar labaad waxaan ka mahad celinayaa ilaah baa mahadleh sida fiican ee noo soo dhoweyseen, aad noo taageerteen, ee gacmaha furan noogu soo dhoweyseen, ee bacadka noogu soo baxdeen, ee inta badan aad noo sugayseen, sidaa xisbiga wadani aad taageerada fiican aad ugu haysaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. mar labaad xisbigan wadani waa ogtihiinoo 7 sano hore dee xukunka kulmiya hayay madaxweynihiina maanta dee 2 bilood iyo wax yarba u haray ma sharaxna. madaxweynihii hore la doortay ma sharaxna. iminkana waxa weeye doorashada halkan iyo codka halkan waxaa xaq u leh oo ugu dhow dee xisbiga wadani dee markaa codka soo nasiimaysaan waa ogtihiinoo maanta waddankeenna musuqmaasuq ayaa yaalla, waxaa yaalla cadaalad darro, waxaa yaalla xataa hantidii qaranka aan loo sinnayn oo si cadaalada aan ummadda loo gaadhsiinayn. annagu haddaanu xisbiga wadani nahay waxaanu ballan qaadannaa marka hore cadaalad, marka hore kaantarool. waxa weeye dowladda maanta joogtaa wax kaantaroolo ma leh, kaantaroolba ma leh, xisaabtama ma leh. waxaan kaloo ballan qaadannaa wixiinna ee cashuurta la idinka qaado inaan wax idinku qabanno oo dib idinku soo celinno. guddoomiyaha iyagu musharaxyadu wuxuu ballan qaaday in uu 2 boqolkiiba uu kordhin doono 2 boqol iyo konton shaqaalahana waa si leeg askariga qaawan ee maanta faranta jooga aan waxba haysan ee qaata 600 ee laanta inaanu siin doono 400 laanta inaanu ka dhigi doono 2 boqol iyo konton kun. markaa maxay noqonaysaa kaarkana waxaa ka hadhay 4-10 casha dambaa la galay, 2 casha waa tagtay, 2-10 casha hadhay. waxay noo ballana qofka haddaanu kaarka qaadan isbeddel mii samayn karaa maya. waa sidaa hadhow u xisaabtataan kaarka qaata 2-10 casho oo ay caynaba yaalliin ayaa inoo hadhay, dadka meelaha fogfog joogana aynu ogeysiinno. salibaan
علم سعيد سلبان كيكو فغانا لقو حرته ستار تيفي عينبا.